بسم الله الرحمن الرحيم وإن سلام يا دمانتين وزيرك وزارة كلوميسي خيرات كبدة دورد بنتلان أقاسمها هيادة أستينتي مملوناك دورد بنتلان أقاسمها حريرك هيادها مدحتودة دورد بنتلان أقاسم واحديدة مدحة قيبيدة وزارة كلوميسي خيرات كبدة يشغالها بروفسور صلب هيادة أستينتي مملوناك كسعودة دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام ما أنت واحد شرف وين النوع هنا نقولن كان أو لبا أجندة قرشيس وها عن هالك سوون معنا أجندة جواد وها شغاله هنا وزارة كلوميس يغيب تيد بوساسو يغيب تيد جروة هنا ما أنت جروة سوي ما دان سي وزير كوزارة يسكو أركانين يسكو نبرتانين وجه جواد وجه لبا هذا إمام شاه يعسماد وعن خعص إن هي أدا أستينت إمام لوناج دولة بنتلان سی این نوسیسو هاپ مملوناگ یو استاین تو ریفرشر آشغال نیو یعنی موهبتی مطلبیه دمان آنو اوضان قانون گوچوب سی اینو هاپ اینو سکوی دینو لب داره جنده اینو حال کن سکون نمید شرکه اینو حمله یا کلی دو وزیر که مهم دیسی یو فرو نیه قرشا اگو بدن وح بحنه kuuna iyo aan ku codsanay wasaaradda asteentii mamlunaaga ee hay'adda asteentii mamlunaaga oo hoggaaminayo hagaasimeeyada guud Cabdiraxmaan Cali Guureeyo iyo Professor Sulub ee kulli iyaga umba waxay bixin doonaan ajendaha iyo qaabka ku baxayaan aqoonsi wadaarsigan waxaan filayaa marka inaan codka hagaasimaha wasaaradda kalluumaysiga ka warbixiyay ahmiyadda kulankan u leeyahay runtii waa kulan macna weyn ku fadhiya wa kulan ka turjumaya wajiga cusub iyo laba kacleynta cusub ee dawladda Puntland ay si wada jir u qaadayso wasiirka wasaaradu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay isagoo aan wax badan joogin waan isleeyahay 10 bari ee maaragtay adigu laba weeg ma gaarsiisna waqtiga wax xafiiska joogo inuu yiri haani gutay ka tolantahay hawlgalka aan ku shaqo tagay ku hawlgelinay waa maamul wanaag baahsan oo firfircoon oo ka muuqda dhinac walba oo wasaaradda aan wasiirka ka ahay wasiirka iyo gaasimaha guud oo ku mahadsan yihiin inay shaqaalihii wasaaradda meel walba ay joogan isaga yeeraan iyadoo marka uu horeysa wasiirka iyo qorshihiisa u yimid marka labaadna barnaamijka dawladda ee xafiiska maamul wanaag hormoodka ka yahay in maamul wanaag dhab ah dhameystiran oo dhidibaad ku taagan oo sharciga hagayo oo ka taabagala Puntland oo dhan in si wada jir ah loola dagaalamo musuqmaasuqa iyo inay dadka reer Puntland helaan adeeg tayadiisu sareeyso oo ay ku qancaan in marka hal mar la isla jaanqaado oo hay'adii wasaaradii kalluumaysiga iyo mas'uuliyiinta hoggaaminaysa ay firfircooni galiyaan wasaaradii si ay wasaaraddu u gudato ujeeddadii loo aasaasay si ay wasaaraddu hormood uga noqoto hawlaha dawladdu wado hadii dhinac kale loo gadiyeena ay u noqoto hoggaanka ugu horeeya tusaale wanaagsan ay u noqoto hay'adaha dawladda marka waa barnaamij ku qotoma maamul wanaag barnaamijka inuu maanta isugu nimid oo ka xafiisan anagu aanu qaybtiyada qaadanayno waa barnaamij ku qotoma hoggaan wanaagsan iyo firfircoonaanka muuqata in hay'adaha dawladda oo dhan wasaaradda ka muuqata ogaadana firfircooni la heli mayo hadaan shaqaaluhu dhisnayn shaqaala dhisan baa wasaarad dhisi kara wasaarad dhisan baa dal dhismihiis qaybtii ay kaga aadanayd buuxin karta waxaan isleenahay waxa la joogaa waqtigii haddii reer Puntland nahay aynu maamul wanaag dhab ah oo muuqda oo shaqeynaya oo sareyntii sharciga iyo ku dhaqankii siyaasadaha dawladda iyo qawaaniinta inoo degan waqtiga la dhaqan gelin lahaa baa la joogaa waxa la joogaa waqtigii la isla xisaabtami lahaa oo qof walba mas'uul ah lagu la xisaabtami lahaa wax qabadkiisa waxa la joogaa waqtigii daahfurnaanta oo maaragtay inay wax walba cad yihiin oo aysan jirin wax mugdi ku jiro waqtigii hay'adaha iyo shaqaalaha dawladda ay ka muuqan lahayd firfircooni dhab ah oo ku qotonta aqoon wanaag aqoon iyo xirfad yaqaanimo iyo hufnaan dhameystiran iyo in maxaan ku yiraahdaa la beexaansado
oo sida ay tahay ugu macquulsan looga faa'iideysto waxa la haysto, qof walbana doorkiisa uu qaato oo ay jirto wada shaqayn rasmi ah oo ka dhaxaysa hay'adaha dawladda oo dhan iyo khaasan hay'adaha hay'ad walba sida wasarada kaluumaysiga iyo shaqaalaheedu inay yihiin koox hawleed isku dan ah oo meel wada jeeda, koox hawleed ay ka go'an tahay inay ka salgaaraan ahmiyaddii iyo ujeeddadii loo aasaasay, oo runtii mar walba hamigeedu yahay inay noqoto midda ugu horeysa Soomaaliya, the leading maaragtay wasaaraddii hagaysay hay'adaha Soomaaliya oo dhan oo halkaa hamigu u ahaado. Hadday ka soo hartana wasaaradaha kaluumaysiga iyo hay'adaha dalka ka jira ilaa maanta Soomaaliya waynu ka warhaynaa, waa federal system tirtan la gelayo. Xafiis walba iyo gobol walba iyo maamul goboleed kastana ee lagu qiimeynayo waxa uu qabsaday, ku dheeraan mayo wasiirka ayaa runtii hadalka xoogiisa iyo dhiirigelintaba iska leh. Annagase ka xafiisahan waxaa naga go'an inaannu wax ka tagno, waxaa naga go'an in la helo maamul wanaag qotoma oo waari karaya oo aan shaqsiga raacin ee u hara hay-adda in la helo. Ifafaalahaas wanaagsanna waa muuqdaa dowladdeennan Dr. Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayana waxaa ka muuqata ka go'naan in wax laga tago. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolleyba tababarkan u gelaynaa, waxaana ku dadaalaynaa inta karaanka iyaga maanta inaannu bal hawlahaannu wadnana idinka haqabtirro. Maamul wanaaga aan doonaynona ma garanaysa inta karaanka iyaga aanu iftiimino. Waxaa kaloo nala socda Cabdiraxmaan Axmed Nuur, Dr. Sulub oo dadka badankiisu yaqaano, oo isagu hawlaha aan wadna ka soo gelaya dhinaca hoggaaminta wanaagsan. Hawsha tan aanu wadnaa ina ma ahan mid ku ekaanaysa wasaaradda kaluumaysiga keliya, waa hawl safmar ah, waa hawl aanu rabno wasaaradaha dawladda iyo hay-adaha dawladda oo dhan inaanu magaranaysa ka taabagelino. Waa hawl bilow u ah hawlaha aanu wadno. Waxaanu bilaabaynaa wax la yiraahdo abaalmarin iyo aqoonsi. Xafiis walbana lagu abaalmarinayo waxqabadkiisa. Waxaa jira shahaadooyin kala horeeya oo heerka koowaad ah, heerka labaad iyo heerka saddexaad oo ah hay'addaas dawladdu waa gaartay standardka dawladda Puntland rabtay. Macnaheedu waxa weeye mabaadidii iyo ujeeddooyinkii loo aasaasay hay'addaas waa buuxisay. In ma garanaysaa oo xafiiskaas lagu abaalmariyo kana turjumaya standardka loo baahnaa inay gaarto. Maanta kulankeena kani wuxuu ka mid yahay heerarkaas aanu wadno oo la isqiimeynayo oo la isdhiirigelinayo oo la iskor joogteynayo. Kooraskaanu maanta si fiican inoo ku taabagala wuxuu noqonayaa heerkii koowaad oo ah in ay hay'addii waxa la yiraahdo off the ground inay u jeesatay barnaamijkii maamul wanaaga wixii hadda ka dambeysan la taabagelinayo la dhiirigelinayo si meesha ugu sarreyso aynu ka hameynayna loo gaaro. Waa ku kalsoonahay shaqaale badan oo aqoon leh inay ku jiraaniin, waanu ku kalsoonahay rag muddo dheer shaqaynaya, gabdho muddo badan shaqaynaya ay ku jiraaniin. Annaga keliya maanta waxa idin sheegay maynahay idinka ayaanu rumayn inaan ka faa'iideysano oo aad nala wadaagtaan wasaaradda iyo hawlaha socda inaynu isdhiirag gashano iyo hadda meeshiina ku muhiimsanid baa joogtaan. Wixii hadda ka dambeysa waa la isla xisaabtamay. Waxaan rabaa in wax ma garanaysa la taaban karo iyo khayraadka dhulkeena inaan ka faa'iideysano, weliba khayraadyadii muhiimka ahaa baa joogtaane. Wixii hadda ka dambeysa ummadeenna in laga baahi tiro kaluunka, ummadeenna in ma garanaysaa yacni la yareeyo intii karaankeena fakhriga gaajada, waxaynu ka faa'iideysanaa wixi kalena aynu ma garanaysaa dhaqaalaheena ku kobcinno, horumarka ku gaarno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiriirka golayaasha ee inooga yimid madaxtooyada Cabdiraxmaan Seed, aqooniyahan intiina badanaa taqaanaan oo runtii lagu yaqaano leadership torsolob agaasimiyaasha wasaaradda, hadday noqon lahaayeen waaxiya qeyba shaqaalaha wasaaradda dhammaantood, waxaan idinku salaamayaa saxaafadda yana ka tegin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafii ah anigoo jooga xafiiska muddo week ah ama 7 maalmood ah inaynu cagta saarno meesha wasaaraddu ay higsanayso oo ah dhanka maamulka iyo ciribtirka masuqmaasuqa. Waxaanu xiriir joogto ah la yeelanay intaanu joognay xafiiska,
hay'adda asteynta maamulka maamul wanaaga la dagaalanka masuumaasuqa ee Puntland. Waa sharaf inoo ah maanta inaan halkan isugu nimid wasaaraduna ay bilowday inay qaadato tababar la xiriira maamulka iyo la dagaalanka masuumaasuqa. Waa muhiim haddii shahaadada qaadataan heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad baan iraahdo, laakiin qofka uusan fahamsanayn waxyaabaha la yiraahdo maasuqmaasuqa iyo wanaajinta maamulka, waxaan u malaynayaa wax soo saarkiisa iyo faa'iidadiisu inay nusqaan tahay. Wasaaradda tan waa wasaarad wax soo saar ah, waa wasaarad la rabo inay noqoto mid xor ka ah maasuqmaasuqa. Wasaaradda tan waa wasaarad looga baahan yahay in looga daydo maamulka wanaagsan. Waxa anigu hadda inta aan joogay sida agaasimaha guudba u amaanay, aan u amaanayaa 7 maalmood aan joogay shaqaalaha wasaaraddu inay yihiin shaqaale hufan. Waxaanse leeyahay boorka ka sii kici ee inta in ka badan ka sii dheereeyaan. Gunta ugu weyn aynu higsanayno ama targetka aynu leenahay waxa weeyaan sida aynu u kobcin lahayn wax soo saarkeenna, qayb weynna aan uga qaadan lahayn wax soo saarka dalka. Livelihoodka waa ogtihiin, waxaa Puntland lagu tiriyaa number one inuu yahay xoolaha. Insha Allah waxaan rajaynayaa kalluunka inuu noqon doono inta wasaaradda aan joogo number one Puntland. Waxaa taa lagu gaari karaa maamul hufan oo wanaagsan, xorna ka ah maasuqmaasuq, dad isu tagay madax iyo shaqaale wadajir ah oo wada shaqaynaya oo is-aaminsan, taargetkooduna uu yahay inay wax soo saaraan, muuqdaan dalkan iyo dadkan ay gaarsiiyaan horumar. Khayr Allah siiyo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani, waxa uu runtii taarget u ah dalkan iyo dalkan inuu kaga tago wax legacy ah ama horumar ah oo la taaban karo. Waxaan hubaa inaynu gaari karno soo dadku waxay yiraahdaan, oo anigu aan ku soo barbaaray, dhaliil iyo sadaliil baa horumar lagu gaaraa. Waxaan u malaynayaa qolyihii hore u baxsan karo. Waxaa kaloo la yiraahdaa hadal yar iyo howl badan. Waxaa ballanteennu tahay marka aynu dhammaysanno tababarkan inuu siduu yahay aan ku apply gareyno, wax soo saarkeennana wax ka bedelno, tayadeennana wax ka bedelno, wax la taaban karo oo tangible ah ee aanu leenahay waxaynu ka faa'iidaysanay tababarka kan inaynu la nimaano. Agaasimaha hay'adda asteynta maamul wanaaga wuxuu inoo sheegay in shahaadooyin la bixinayo. Waxaan anigu aaminsanahay shahaadada koowaad waa qaadanay bikaas safarnaga ugu horeynay waxa inaanu bilaawno. Sidaasi la mid ah barnaamijyo kala soo socda oo runtii aanu rabno in anagu hormood u noqono wasaaradaha inta kalena ay nooga daydaan. Waa mahadsantihiin, shirkeennu waa inoo furan yahay, aan iraahdo tababarkeenna waa inoo furan yahay. Khayr baan idiin rajaynayaa goorta tababarku dhammaadana isla xisaabtan baa imaan doona insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantihiin.